لا، السلام عليكم. صورة واحدة جميلة واي واحد الله الله يسا جميل اسماعيل عبارة عن سوا انت كمان يسا ان شاء الله من ويل الربع. هاي السلام عليكم. وايد سوا انتي او قبل منت سقال قفا سوق شيء مركا. Oh, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin. Intii xoogaagu oo dhowr daqiiqo ahaan sugeynaa. Aad ayaa mahadsantahay, Maxamed. Waalaikum asalaam, Jamhuur Abo. Aad ayaa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Dadka cabaa sugeynaa little bit, maybe like 3-2 minutes inshaallah. Bashir soo dhawaabo, Mustafa soo dhawaada kulligiin. Arrin waxa badan igu soo noqnoqotay rabaa inaan ka hadlo, su'aalaad wax badan la iga weydiiyey. Marka dadkan sugeynaa caawa, wax yaran sugaa inshaallah. Haddii kale hadhow su'aalaha la igu wareerinaa. Ibrahim inshaallah waa idin sheegaa, waa kaa qaado Mustafa bo. وحا عصوب هدي إله إدمو turn off my phone. We're trying to watch this from here a little bit into awe and وحكا حقا عقايان ليركم حقا قدم عباركو السلام عليكم وحا أمالينا عبار انتو حكي مانا عيان كلاتو عبد النور ابو عادي عبد المحسن تسولو محمد لذان احمد سولو هذا كل جين لير ما شان انا هاز ماين اوف اتس اون لير كيغا ما حنون قبا عاودن اولموست 10 مينيتس سكان الحربنا اي وعليكم السلام جمال سولو نيد ا لايت ان بيرسون ان ويسو بلمش هذا أم حسن تاليبان thank you and وحان ما أنت ماشي سوق لي أنت بدان and topic وحواي political participation حواي سياسة دا ماشي عاد كنت هاي إنا كقريب قشر إيه مهمة دا إلا دا هاي and سومالي دا أنت هذا بدان محو هاي تو سومالي أنا كودي معنا كل جين سومالي أنا هاي taas waligeed mis bedelayso Somalia will always be home marna isma bedelayso laakiin hadaa degan tahay muxuu ahay to ama London ama New York ama and muxuu ahay any other place markasta siyaasada meeshaas ka dhacaysay and hadoo idin sheegay how I get the medals I used to run back in the day hadoo waxa hadda I'm gonna finish a little bit and waxa waaye and haddii ka qayb gali weysid saameynay kugu yeelanaysa en kaba soo qaad Soomaalida waxay sameeyaan fadhi ku diriray tagaan maanta oo dhan waxay laga hadlaa meesha Soomaalida ee dadka dhahan jiira calaacal waxay ahaan jirtay waxay ahaan jirtay waxay ahaan jirtay waxay ahaan jirtay da waliga ku jirtay you can live in the past ma wax la soo dhaafa waliga ku noolaanaysa waliga isma bedelaysid noloshaada meel badan ma gaareysa taas as another topic anyway siyaasadda hadaan ku soo laabto waxa aan inta badan aan ka hadlo waxa waaye in siyaasadda kaba soo qaad waxa degan tahay magaalo magaalo kasta waxay leedahay wax la dhaho ordinates in meel ay ka bilaabataa meel ay ku dhamaataa meel kasta markay ka bilaabato ay ku dhamaato xuduud ayay leedahay xuduud kasta oo gaar ah sharci gaar ah ayay leedahay wadanka sharci weyn oo ka wada dhaxaya uu jiraa oo federal ah laakiin magaalo walba state walba county walba xaafad walbo gaara wax gaara waxaa jiro ayadoo u go'an oo muxuu ahayto aysan meelaha kale la wadaagin marka gaariyaasha wadan firiweyaasha waa aragteen oo maleena in city heblayo limit city limits kaada ku soco waxaa waay meeshaas laamigaas hebel marka maraysid sharciga ku qabanaya more than anything else waxaa waay sharciga laamigaas aad maraysid magaalada meeshu kaga yaalo marka
kaba soo qaad hadda soomaalida weli 20 sano ka horay waddanka aan imaanay muxuu ahayd aan waxaan ka hadlayaa mareykanka yaani mareykankan deganahay asagana ka warqabaa yurub iyo meelaha kale kama warqabo een qaxooti ahaayeen markii hore waxaan ugu jiray wax la dhaho survival mode qof walba waa la soo qaxay wax baro adi wax qabso meeshaan istaag inta mar walina waxaa muddaa dadka badankiis inaysan qaxootinimadii iyo survival mode-kii aysan ka bixin marka hadda 5 sano la soo dhaafay 6 sano la soo dhaafay inay wax tabcadaan ayay bilaabeen inay guriyo gataan businessi aad u fara badan ay leeyihiin laakiin hal mid aad uga maqan inay siyaasadda meesha ay degan yihiin ay ka qayb galaan waxaa muddaa Soomaalida in quraan laga saaray oo literally looga tufay quraan oo san weli ma u xisaabsanaba marka waxaan rabaa inaan ka hadlo muhiimadda ay leedahay kaba soo qaad muxuu ahayto faadumaa lagu dhahaa macaasho ayuuta gashay soomaalida ayuuta lacag ku arursataan right ayuuta galeysaa waxaa sameyneysaa ayuutadii markaa gashid waa ka arradan tahay lacagtii ma isticmaashid god knows how difficult life is for you inaad lacagtaas arursatid oo adiga waxaa haysanaysa aad gaartid darteeda lacagtaas u arurinaysaa lacagtii ilaahay qadartay waxaa laga yaabaa marka inaad guri ku gadatay kaba soo qaad guri meel heble ku yaala dadka badankiis ilmaha lana waxay eegaan waxa waaye muxuu ahayto meelaha iskuulada good school system iskale oo ciyaalkooda ay wax ku baranayaan oo kale adi marka meeshaana soo degtay 10 sano ka hor 5 sano ka hor good school system aan ku soo degtay gurigaas aad degantahay gurigaas uu ku shaqeeyay canshuuruu leeyahay as you know zip code kasta canshuuruu gaar uu leeyahay waddanka marka adi ilmahaaga waa koreen waxaa kursatay Cali iyo Faarax kaleeto jaamacada la aaday local schools-ka waxay ku shaqeeyaan budget loo gooyaa jiro markay lacagta dhameystiri waayaan guryaha zip code-kaas ku yaala wax la fiil la dhaha laga yaabaa inay soo saaraan oo canshuur geliyaan marka adi haday ilmahaagi koreen canshuur la soo saaro oo levigaas ballot-ka la soo geliyo muxuu ahayto leviga markii inta la qaado loo dhaho anaga lacagta intaas aan ugu yar budget-kaas aan u baahanahay waxaa la geynayaa meesha doorashada waa laga hadlaa marka xayeysiina la bilaabaa TV-ga aada looga hadlaa waxaasaa la sameynaa marka dadkii Soomaalida marka waxay sameeyeen way iska dhigatiraan kaba soo qaad aniga hadda waxaan ka soo u soo qaadanaa metal meelaha Columbus aan deganahay Ohio meelaha deganahay sida Westerville oo kale Dublin oo kale meelaha suburbaniska ah oo Soomaalida aad u jecel yihiin oo ilmaha iskuulada muxuu ahayd wax laga bartay ay ku yaalaan adi marka ilmahaagi gurigan 10 sano ka hora gabatay ilmahaagi way koreen marka adiga shakhsiyan qof walba dantiisa inuu eega waay always na siyaasad sideedaba wax ay dantaada ku jirto muxuu ahayto la soconaysa siyaasada marka taxi laviga la soo saaray kaba soo qaad taxi laviga markii la soo saaray taxi laviga adiga waxaa laga yaabaa 300 400 500 kun $2,000 canshuur inuu gurigaaga ku kordhinayo adigii taxi lovigii hadii ilmahaagi ay koreen in iskuulka lacagtiisa la badiyo adiga gurigaaga waa degan tahay ilmahaaga muxuu ahayto way koreen oo iskuulka ma dhigato hadda qof fiican oo asxaan sameynayo oo xaafada dan wax ugu jirta sameynayo taas waa gaar but usually dadka waxay ka eegaan ayaga waxay danta ugu jirto sida dadka waddanka deganay u dhaqmaan marka hadii ilmahaagi ay koreen adiga in taxi laviga iskuulkaas uu soo saaray uu gudba dankugu ma jirto sababtoo ah lacagtii waxaa kugu kordhaysa canshuurta guriga sab ilmahaagi way koreen laakiin muxuu ahayto 2 blocks down xaafad laba wax yar ku jirto xalimo kala degan xalimada kala haday dhaldhaloosa ilmaheeda haday iskuul aadayaan iskuulka in muxuu after program after school programs inuu lahaado in muxuu ahayto lacagtiisa ay shaqeyso in budget fiican u yeesho xalimadaas dana ugu jirto marka labadiina mid uu levigaas u shaqeynayo idinma wada shaqeynayo xalimada ilmaheeda ay korayaan ayada inuu levigaas shaqeeyo oo canshuurta hadii la kordhiyo canshuurta way badanaysaa laakiin maxay eegaysaa ilmaheeda ilmaheeda dan ugu jidhaa taas ayada dana ugu jirto laakiin adi dan kuguma jirto haddii marka xalimada ilmaheeda koreen ay meesha tagto oo ay aad u laabi garayso oo ay meeshii tagto ay mar walba ka doodo oo ay dadkii keento oo lugta kula jirto oo ay shaqo badan geliso ee gudbi waaye levigaas uu feel garayo markii la gaaray muxuu ahayta xilligii doorashada tii ilmaheeda ay korayeen aysan danta ugu jirin aysanba ka warqabin un laakiin levigii uu dhaco
taas saameyn weynay ku yeelanaysaa midda hadda dhadhalayso ilmaheeda ay korayaan oo ilmaha meesha geysatay, sababtoo ah labagii hadduu dhaco iskuulkii saameyn degdega oo markaas la taaban kara yeelanaysaa, sababtoo ah iskuulka budgetkiisa yaa isbedelaa. Iskuulka budgetkiisa hadduu isbedelo, ilmahaagii ay saameyn ku yeelanaysaa. Marka siyaasadda haddii aadan ka qayb gelin, saameyn la taaban karo oo aad arkaysid ayay kugu yeelanaysaa. meel alla meeshaa rabta joog, small as a lovey midda aan hadda soo qaaday, ama madaxweyne ahaataya, ama congress ahaataya, ama senad ahaataya, ama duqa magaalada deganta u ordaaya ahaataya, qof alla qofkay rabto hadday tahay, haddaadan ka qayb gelin, saameyn la taaban karo ayay kugu yeelanaysaa. Soomaalida waxay sameynayaan, way ordaayaan, fadhi ku dirirkay tagayaan. Soomaaliya, there is nothing wrong with it in laga hadlo, in politicska laga hadlo, in muxuu ahayto, waa waddankaagii, waa gurigaagii, waa ku laabanaysaa. Laakiin hadda intaa degantahay adi, waxaa laga yaabaa Chicago degantahay, Chicago haddii canshuur lasoo saaro ama sharci cusub lasoo saaro, adi Chicago waxaa laga soo saaray ayaa ku saameynaya. Berri kaba soo qaad gaariga iska wadataa, waxaa lagu qatay laamiga askariga, wuxuu ku yiri waxaan sharci waay. Sharciga goormuu soo baxay, buugaa dharrag lagu siiyey, waa lagu soo saaray. Adi marka saameynay kugu yeelanaysaa. Marka siyaasadda in laga qayb galo muxuu ahayto muhiimad ee aad u weyn ayay leedahay. ani malihi ama xisbiga xisbi hebel u coday ama xisbi hebel u coday, taas waa mid shaqsi ah oo qof walba tu asaga rabo ayuu yeelayaa oo wixii dan ugu jirta ayuu eegayaa ultimately. laakiinse waxaa muhiim inaa horta marka hore miiska go-aanka lagu gaarayo aad soo istaagtid, aad imaatid, wixii ku dhibaya aad ka hadashid, waxaa rabtid aad sheegatid, inaad dad muxuu ahayto aalaysa aad ka samaysatid siyaasadda meesha aad degan tahay muhiim ayay aad u tahay, sababtoo ah wixii kasoo baxa gurigaas wuxuu rabaha ahaado saameyn la taaban karo ayay kugu yeelanaysaa. sidaan usoo qaaday, canshuurta kale way kugu kordhaysaa, adi canshuurta danka uguma jirto. hadday ilmahaaga koran inay kororto, ama canshuurta in la celiyo ay kororto oo laviga uusan baaskareyn, midda kale one way oo diyaada danka uguma jirto. qofkaa tahay ayayna ku xiran tahay. marka always dantaada ayaa laga eegtaa. laakiin soomaalida ayay soomaalida ma fiiriyaan marka taas. they never check that, they never see. mithaal hadda madaxweynaha la doortay Donald Trump waxaa u codeeyay dad badan oo muxuu ahayto oo cunsuri ah dad badan, muxuu sababtoo ah waddankii wuu isbedelooyaa. waddanka ma wuxuu ku jiraa xilli la dhaho transitional time. transitional time mar walba waxbaa isbedelo. 1960s waxaa socon jiray muxuu ahayto dadkii madowga ah arintoodii, muxuu ahayto waxaa civil rightska aada u socon jiray. haddana wax la dhaho racismka weli waddanka kama bi'in, cunsuriyeyntii muxuu ahayto waxaasoo dhan ma aysan tegin. laakiin waddanka mar walba wuxuu soo maraa wax transition ah, hadda transition ku jiraa. marka dadkii uu waddanka intaasoo san usoo shaqaynayay xoogaa waxay dareemayaan inaysan hadday wax jooga ay sii socdaan oo dadka dagaalamaya dagaalkooda ay sii wadaan, in muxuu ahayto aysan u shaqayn doonin wixii usoo shaqaynaya 200 oo sano lasoo dhaafay. marka xanaaq ay ka xanaaqsan yihiin ama dagaal ay ka dagaalsan yihiin, taas carray ka cararayaan darteed ayay ugu codeeyeen Donald Trump. asagii marka muxuu sameeyey, wuxuu soo saaray sharciyo adiga taa saameyn toosa kugu yeelanaya. travel ban soo saaray. travel banka waa tii annaga saameynta degdega uu nagu yeeshay, less than 24 hours reera iswaayey, dadaa gadaal loo celiyey, wixii oo dhan isku dabagagadiyey. laakiin dadka soo doortay asaga shaqadii usoo doorteen wuu u qabanayay, sababtoo ah wuxuu ka ballan qaaday immigrationka inuu celinayo oo dadkan waddanka bedelayo oo jaqanada cusub la imaanayo oo diimaha cusub la imaanayo in laga celiyo muxuu ahayto waddanka ayuu muxuu ahayto ugu codeeyeen wuuna u shaqaynayay. marka siyaasadda haddaadan ka qayb gelin oo aadan tegin meelaha lagu codeynayo oo aadan tegin, aadan waddanka meesha aad degan tahay siyaasaddeeda aadan la soconin, muxuu ahayto bac biibaysaata literally hadba dabeesha xagga u socota ama xagga u socotaa ku qaadayso noocay rabtaba ha ahaato. Africa diya siyaasadda waxay ku shaqaysaa inta badan muxuu ahayto bribes laalush. Maraykanka waxay ku shaqaysaa waa laalush gadisan xoogaago. laalush mar walba aadano meel kastuu joogo uu leeyahay oo wax meesha ka maran ma aha. laakiin interest ay ku shaqaysaa maraykanka dan danta laftirkeeda waa laalush kaleeto. marka
kambaniyaasha lacag aad u fara badan ayay waxay galiyaan laabiyanka. Hadda kambaniyaasha adduunka ugu lacagta badan sida Google, muxuuhayta Facebook, Apple, niman ee lacag siyaanaad waxay joogaan muxuu ahayta DC. Nimankaas waxay ka shaqeeyaan sharciyada tech, muxuu ahayto kambaniyada technology-ga sameeya kasoo horjeeda qaarkood, ama in la bedelo ama inaysan ka gudbin meesha sharciga lagu dejinayo. Lacagaana la geliyey, maxaa lacagta loo geliyey? Sababtoo ah sharcigan hadduu baaskareeyo ama uu soo shaqeeyo, muxuu ahayto ayaga saameyn la taaban kara ayuu ku yeelanayaa. Marka haddaadan siyaasadda ka qayb gelin, hadba qoladii sii socotaa ku dardareysa, qoladii soo socotaa ku dardareysa, cod ma lihid, ma hadli kartid, waxba ma sheegi kartid. Soomaalida inta badan waxay kacaan markay dhibaato ku dhacdo. Qofaa la dilaa, booliisa wax sameynayo, ilmaha iskuul laga soo cayrinayaa, ama waxba ku dhacayo, dadka cayrta culays ku hayso cayrtii, muxuuto waayeelkii laga xiro cayrta. Dad badan ayaa ku dhaqan waayeela ama dan yaraa ama hooyooyin ilmo keligood korsada. Dadkaasoo kaleeto ayaa muxuu ahayto markay wax dhacaan inaa wax samaysidoo kaleeto muxuu ahayto ma ahan. Haddaad marka hore laakiin ah alista ka warqab ah kuma lihi qof walba waa inuu siyaasi noqdo. Siyaasadda waa loo kala dhashaa dadkoo ku kala fiican yihiin, laakiin codee haddii codkii lagu siiyey muxuuto xaqii aad leedahay. A lot of people wallaahi oo dad waddanka ku yimid sharciyo kala duwan, dadaa 20 sano suga inay codeeyaan. Soomaalida kan ugu badan 5 sano sugaa, hadduusan dadka asaaligii dadkaas aysan ahayn. Kuwa kaleeta qaar xaasaskeenaa jiro, dad ilmo yar lagu keeno oromaarigla citizen noqdaa jiro, waxyaabo badan oo privileges ah oo dadka kaleeto annagana la midka ah aysan haysanin ayaa jira. Annaga aan leenahay haddaan Soomaali nahay, dadka qaar dhibabka ay u maraan sharciyada annaga aan haysano, you'll be amazed wallaahi. Marka haddii wixii inti lagu siiyey aad codayn kartid, hadhowti booliiska aadan laakiin aadan isticmaalin awoodda aad leedahay. Awoodda aad leedahay haddaadan isticmaalin, wixii la rabaa lagaa sameynaa, hadhowna ma hadli kartid, cid ku hadlaysaana ma jirto. Marka siyaasadda ha laga qayb galo, meel alla meeshaa joogtid ka warqab siyaasadda. Muxuu ahayto haddii sharci cusub lasoo saaro, muxuu ahayto haddii muxuu ahayto wax laga hadlo, dhegee mar walba ka warqab. Saa fadhi ku dirka uga warqabtaan wixii muxuu ahayto jirriibal iyo janaali ka dhacay, uga warqaba waxa jikaaga ka dhacay, sababtoo ah waxa jikaaga ka dhaco way ku saameynayaan. Waa degan tihiin, muxuu ahayd waxaa rabtaan inaad baasaboorkii haysataan, inaad safartaanaa rabtaan, meel alla meeshaa rabtaanaa tagtaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay la imaadaan muxuu ahayd responsibilities, mas-uuliyado. Mas-uuliyadda marka haddii muxuu ahayto siday kuu saarantaada naga soo bixin, waxa aad rabtid meheleysid. Wax walbana danaa la isku dhaafay. Qofka haddaadan muxuu ahayto dantaada meeshay ku jirto aadan muxuu ahayto aadan eegin, aday hadhowti ku dareysaa qof wax kala sameynaya. Adduunka u fiirso, dad waddanka cadaanaa degan, madowaa degan, diino kala duwanaa degan, christianity-ga ugu badan muxuuto muslimiinta way jiraan, 3 million waa lagu sheegaa, something like that. Waxaa kaloo jira yahuudda, look at it, yahuudda muxuuto Jewish people mar walbo meel waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waa law, sharciga. Waa u fiirso, it's not by accident, accident kuma dhicin. Sababtoo ah haddaa sharcigii taqaanid oo buugii lagu kala baxay aad taqaanid, adi dantaa rabtaad gaari kartaa, soo ma ogid. Cid alla cidaa rabtaa u laabiya garayn kartaa, waxaa rabtaa u doodi kartaa. Siyaasigii adaa wixii u sheegaya, adaa u doodaya, adaa la hadlaayo, aday muxuuto arrintii dhan kaasoo falmaysaa. Haddii marka halkan intaad ka qayb gashaan siyaasadda, halkan power ku yeelataan, awooda halkan ku yeelataan, meel alla meeshaa rabtaana adduunka saameyn ku yeelan kartaan. Hadhowtii muxuu ahayto kaba soo qaad waxba Afrika ka dhacay oo kaleeto. Muxuu ahayto waxa ka qayb galaysaan mudaharaadyada, alla waxba bilaabaysaan, waa ka hadlaysaan. Hadhowtii ninkii adinka idin matalaayo constituents-ka u aheedeen DC u tagaya, markuu DC tago, hadhowtii next thing you know is issue-gii adiga culayska kugu hayso oo gurigaaga muxuuto dhibka weyn kugu haysay, UN commission ayaa la geynayaa. So it's like silsilad isku xiran waaye. Not gonna say sisi waxaaga adi hadday shaqeynayaan, laakiin wax walba takes time. Siyaasadda ha laga qayb galo. That's why they always people mar walba waxay weydiiyaan why do you care about siyaasadda, wixii saana. Sababtoo ah ani gurigaanaan deganahay, gurigaan haddaan deganahay laami, gaarigaan laamigaan maraa, magaalada cuntaan ka gataa, muxuu ahayto meesha waa ku noolahay.
haddii marka gurigan wax sameynayo lagu laga hadlo ama siyaasadda way sameynaysaa. Marka haddana ka hadlin muxuu ahayto hadhowtii waxaan raalli ka ahayn ama aanu rabin ayaa anigii i taabanaya. Marka qof walba dantiisuu eeganaya, ani marka haddaan guri deganahay oo kaleeto aniga ciyaal malihi, marka haddii lasoo saaro taxi lami lacagta igu kordhinayo oo ciyaalka dan ugu jirto, ani dan iguma jirto shaqsiyan. Marka meeshaas ani mar walba ka eegaa, qof walbo siyaasadda asaga meesha ay ka xigto ayuu ka eegaa. Siyaasadda is all about interest. Dan waa qof walba danta meesha ugu jirto ayuu ka eegayaa. Wax badanaa hadlaya umaleynayaa. Marka I'm gonna try inaan su'aalo yaryar ka jawaabo. Midaan rabay inaan ka jawaabo su'aal ahayd oo la weydiiyey diversity visa, lotariga Soomaalida midkay u yaqaanaan oo kaleeto. Soomaaliya inay sanadkan ku jirtay in kaleeto ma eegin, laakiin kamuusan hadlin madaxweynaha sidii la sheegi jiray xilliga la iclaamiyo mar walba oo lasoo saaro announcementiga. Waxa waaye May labadeeda, I think this year, so about 2 weeks from now aa lasoo saari doonaa haddii alla idmo. Laakiin madaxweynaha kamuusan hadlin. Waxaa la isku haysta hadda waa fiisaha la dhaho HP visa. HP visaha laba u kala baxa, midna waa 1 midna waa 2. Mid waxaa lagu keenaa skilled workerska oo sida kambaniyada technology-ga isticmaalaan oo kaleeto, sida Google, Facebook oo kaleeto. Dadka badankiis isticmaalaan waxay ka yimaadaan China iyo India. Kaas wuxuu madaxweynaha wuxuu rabaa inuu dhunta qabto, wuxuu rabaa inuu dhaho dadka Mareykanka jooga hala shaqaaleysiyo. Shalay executive order ayuu saxiixay uu leeyahay, hire an American, buy an American, you know, qof Amerikaana shaqaaleysi Mareykanka wax ka gado. Marka se u shaqeyn doonto ma aqaano, laakiinse waxay rabaan shaqooyinkii inuu soo celiyo ayuu rabaa. Dadka badankiiso usoo muxuu ahayto doortay madaxweynaha oo muxuu ahayto keeno baseka la dhahana waa dadkii ka shaqeyn jiray warshadaha. Adduunyadu way isbedeshay, warshadaha hadda ma joogto, soo see taas u shaqeyn doonto ma aqaano. Marka diversity fiisaha sidiisii waaye ilaa hadda wax kasoo baxay ma leh. Mar walbana sanad walba wuxuu ku saleysan yahay always wadamada aysan dad badan inta ka joogin ayaa la keenaa oo la siiyaa diversity fiisaha. That's why dadka badanaa Yurub jooga aysan u helin, oo Africa iyo meelaha kale wadamada laga badan yahay ama meelaha xitaa saboolka looga keenaa dadka, sababto ah waxaa la rabaa in ayaga chance la siiyo ama opportunity ay halkan ku yimaadaan ama ay ku shaqeystaan ama wax ku bartaan. Marka wadamo badanaa sanadihii lasoo dhaafay laga saaray, oo Nigeria ku jirta 2 sano ka hor, Nigeria badanaa yimid. Marka waxaa la yiri Nigeria dad badanaa ka jooga, uma baahna Soomaaliya in laga saariyo in kala maqan. Soomaalida laga qaxootiga lagu keeni jir waagii hore, hadda ma aqaano. Laakiinse hadda muxuu ahayto CDC waay May 2nd ayaana la iclaamin doonaa haddii alla idmo. Marka telefoonkan fiirinaa, wixii su'aal i weydiiya isku dayaa inaan ka jawaabo. Marka insha allah kuwaas meroliska la i weydiiyey a long time, couple years ago urdi jiray. Marka orodka oo inta lagu tartamo lagu guuleystana ma ahayaa orodka. Waxaa waaye waxay dhahaana finish this medal, like marka orodka ka qayb gashay tartanka, qof kastoo dhameeyo xabadaa la siiyaa. No, qofka ugu dambeeyana ma ahayn, yaa ka ugu horeeyana ma ahayn. I just dabeecada ita is a hobby of mine, waxaan jeclahay waaye. Hadda laakiin lazy aan ka noqday aanta noob orda, laakiin meeshaasaa la iga siiyey. So gurigayga dhan waa ka buuxaan, a lot of them, waa aruuriyaa. Gonna try ina ka jawaabo maxaa fiiriyaabo maba shaqeynooyabo. Kanaa isku dayayaa inaa traffic ticket lawyer inaa qabsatid waaye. Traffic ticketka usually muxuu ahayta haddaa truck drivers tihiin, that's one other thing inaan rabi inaan ka hadlo. Truck driverska traffic ticketkiina wuu ka daran yahay midka dadka aniga oo kale ah la siiyo, caadiga oho class D-ga iska wato oo magaalada baabuurkooda le ku marmaro. Sababtoo ah adiga waxaa ka shaqeysaa laamiga,
marka sharciga laamiga sidoo aan ii qabtay adi sidoo ku qabtay isma lahaanayso dadka living ka sameeya laamiga oo shaqadooda iyo nolol maalmeedkooda uu laamiga ku xiran yahay sharciga laamiga uu ku adag yahay marka adi hadii tigid lagu siiyo oo CDL ama class A aa haysatid laysan ah saameyn wuxuu kugu yeelanayaa ka fara badan midda dadka anigoo kale oo class D-ga haysta uu ku yeelanayo sababtoo ah waxaa laga rabaa inaad sharcigii si fiican u taqaanid inaa muxuu ahayto aad si fiican u raacdid inaada waxba jabinin sababtoo ah dadka waxay wadaan baabuur oo muxuu 18 lugood muleymiy arono baabuurka dheerarka badan taraaga haybuu ka batayboo gaarigaasay wadaan marka literally hadduu wax yar ku dhacaan noloshaada ama dadka laamiga saaran aan khatar gelin kartaa ana baabuurta soo ka baqay soo rigaay waliba marka uu roobka da'ayo ama barafka hadaan freeway-ga soo galo oo laamiga saaran yihiin ama gadaala uga haraa ama waa ka hormara oo waa speed gareeyaa usually waliba kuwa baabuurka wada maaragtay oo baabuurta farada badan oo saac isu kor saaran sidoo because I feel like inay saac soo dhacayaan but that's me marka traffic ticket waxaa la hadlaysaa qof lawyer-a aa qaadanaysaa aan waxay tahay gareyso la hada lawyer-ka lawyer-ka marka la hadashid ayaga aa ku sheegaya ani lawyer miihiya lawyer wax shaqo aniga qareen maahi wax shaqo aan ku leeyahay haba yareedaan ma jiraan su'aal qaba ma laha uma leenaa qofkii su'aal qaba hadda ha soo geliyo sababtoo ah ma arki karo si iPad aan soo gada maalin horeeto welina ilaa hadda maba baraninba sida loo isticmaalo wixii dhanba meesha waa ka baxeen as you can tell waxaan qabaa wax la dhaho technology illiteracy technology-ga waa la iga badiyaa marka waxaan isku dayaa inaan su'aalaha inta ka fiiriyo haddii ilaahay ma I wanna click on it su'aalihii waa tageen markoo kale aan ka jawaabaya insha allah waa arki la ahay su'aalihii way ii muuqan lahayeen meel ay aadeenba ma aqaanabo I really don't know where they were dada su'aal aad ii weydiiyey usually markaan video sameeyo the next day waxaan soo kacaa iyadoo 200 oo su'aalood ay ku jiraan meesha saala socotaan travel bank isma bedelin tarxiilka habeen kalaan ka hadli doonaa insha allah deportationka dad aad u fara badanaa la tarxiilooyaa maxuu ahayto aysan sheegaya la waxaniyoodee noqdeen dadkii oo dhan ku weliba waxay taarget gareynooyaan meelaha muxuu ahayto sanctuary cities-ka magaalooyinka oo nabadgelyada ah sida New York oo kale oo muxuu ahayto sharciyada noocaas leh ayay aad u aadaan oo u fiiriyaan su'aalihii waa arki waaye when I click on it video-ga soo baxay wax kale su'aal ma soo baxay sabo intana kama muuqato marka laan ka hadli doonaa insha allah aada u mahadsantiin guys habeen walba saa u fiirsatiin waxaan soo geliyo sometimes it amazes me laakiinse wa mahadsantihiin have a good night thank you